Giriqaan Umar Maxamed Cabdi oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Hargeysa ayaa sheegay in maxkamadda gobolka Maroodijeex ay go'aan ka soo saartay muran ka dhashay laba shirkadood, isagoo tilmaamay in shirkadda dhanka caymiska ee takaful la sameeyey shirkad kale oo magaceeda sidata waa siduu hadalka u dhigay oo la yidhaahdo Sam Takaful, isagoo tilmaamay in hore go'aan horey u soo saartay wasaaradda ganacsiga balse ay dhanka kale ku qanci waayeen, isla maantana ay go'aan rasmi ah soo saartay maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waa siduu hadalka u dhigay gariiqaanku ye isagoo arrimahan ka hadlayna wuxuu yidhi waxaa maanta xukun maxkamadeed oo maxkamadda gobolka Maroodijeex rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay ka soo saartay muran u dhexeeyey laba shirkadood, murankaasoo ahaa magac ay wadaageen islamarkaana shirkadda Takaful Insurance of Africa iyo shirkadda Sam Takaful Insurance oo hore maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun uga soo saartay. Mar labaad waxaa xukunka maanta oo ay bishu tahay 12-kii bishii shanaad xukunka ku taariikhaysan 12-kii bishii shanaad 2018 ay maxkamaddu rafcaan ka soo saartay, islamarkaana ay u xukuntay shirkadda Takaful Insurance of Africa in iyadu magaca leedahay, islamarkaana ay magacaas uu yahay magaca ay shirkadaasi yeelanayso cidna aanay la wadaagin maadaama ay registration-ka ku horeysay. Waxaa jirtay muddaba in maxay ahayd magaca muranka u dhexeeya labada shirkadood uu maxay ahayd maxkamadda ku jiray, islamarkaana ay maanta maxkamadda gobolka ee rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ay xukun cadaaladda ku dhisalaysan ay ka soo saartay. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan hay-adaha garsoorka, hadday tahay xeerlaalinta, hadday tahay maxkamadaha gobolka iyo maxkamadda rafcaankaba, waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga, waxaan u mahadnaqaynaa xeerlaalinta guud ee qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland, waxaan u mahadnaqaynaa Central Bank-ka, dhammaan hay-adihii ay khuseeyeen magaca shirkadda Takaful Insurance of Africa oo ah shirkaddii ugu horreysay caymisa ee dalka laga sameeyo. Waxaa dhawaan dhacday in shirkad magaceeda la wadaagayso Sam Takaful Insurance ay magacii qaadatay, khilaafkaasina uu gaadhay ilaa maxkamad, maxkamaddii rafcaankuna ay maanta go'aankii ka soo saartay. Guud ahaan intellectual property rights-ku waa xaq loo leeyahay inaad difaacato xeerka caalamka iyo xeerarka dalkeennuba, qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu difaacdo weeyaan. Waxaanay maxkamaddu fartay in muddo 30 gudahooda ay magaca ku beddesho shirkadda laga xukumay. Guud ahaan ba anigu waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa garsoorka Jamhuuriyadda Soomaaliland oo leeyahay waa garsoor cadaaladda, iminka aad iyo aad dhanka cadaaladda uga go'aan gaaro xukuumadda. Dhankiisa isaguna waxaa halkaas ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda caymiska Takaful, isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa garsoorka Soomaaliland, xeer ilaalin, maxkamadda rafcaanka, maxkamadda gobolka iyo dhammaan garsoorka Soomaalilandba. Waxaan kaloon mahadnaqaynaa wasaaradda ganacsiga Soomaaliland mar kasta u helan dhiirigelinta iyo kobcinta ganacsigeenna. Waxaan kaloon u mahadnaqaynaa rugta ganacsiga Soomaaliland oo iyaduna ganacsiga iyo kobcintiisa iyo dhiirigelintiisaba qayb lixaadla ka qaadata. Waxaan kaloon mahadnaq halkan uga soo jeedinaynaa Baanka Dhexe Soomaaliland iyo mas-uuliyiintiisaba. Mar labaadka dareenka shirkadda Takaful aad iyo aad baan ugu faraxsanahay go'aankan inuu soo baxo oo khilaafkii labada shirkadood u dhexeeyey maanta garsoorkeenni ka soo saaro go'aan kala xadaynta hantida maskaxeedka magacyadu waa wax Soomaaliland ay kaga tirsan tahay wadamada aadka u yare ilaaliya hanti maskaxeedka magacyada ganacsiga.